dadkan ee hunguriga weyn ee corruption ka iyo wax dhacaya tan beed ba ka hadlaya beed noo ka hadlaya hadii qaanunka iyo distoorka iyo waxa la ixtiraami waayo waxa ay tahay marka saddex shay uu keenay dabku soo ma kululo xasanow dab dhaxmood ka war wayama dawadu soo laguma bogsan dawo bu kootay ka war ya dawo bu kootay iyo dab dhaxmood durdur kusoo biyo badan ma leh durdur oo bay ka war waxaasuu keenay waa irony waxyaabada markaasuu wixii markuu sheego ayay hibana way macnaynaysaa ninka kale la heesayna cabdimaxamed baan marayna markuu heeso iyadu jawaabta bay keensaa markaa tii bay iga dalbatay iyo walaasha iyo saaxiibada iyo nuul tii baan ku wadayaa Oh,
كمان قاسينه لسه هذا. أنا كنت ها.